sida uu qoray wargeyska Huffington Post ee ka soo baxa dalka Mareykanka waxa dawladda Sacuudiga Arabia ay cadaadis ku sii kordhinaysaa ilaa iyo 6 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika sidii ay xiriirka ugu jari lahaayeen dalka Qatar wadamadani oo ay ka mid yihiin Senegal, Morocco, Chad, Nigeria, Sudan iyo wadanka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan kala kulmay boqortooyada Sacuudi Arabia waxaana wadamadan lagu hanjameynaysan ka qayb gali doonin sanadkan xujada sanadka ka tagaya dalalkooda hadii aysan xiriirka u jirin xukuumadda Dooxa dawladda federaalka Soomaaliya oo hore uga dhaga adeegtay inay xiriirka u jirin dawladda Qatar isla markaana sheegtay inay dhexaad ka tahay khilaafka cirka isku shareeraya ee u dhaxeeya khaliijka Carabta ayaa hadda talaabooyin adag kala kulmaysa boqortooyada Sacuudiga Arabia hadii ay ka dhabayso in xujada Soomaalida sanadkan ay tagaan dalkeeda wargeysyada ku hadla afka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa saakan buunbuuniyay in boqortooyadu magaalada barakaysan ee Makka iyo guud ahaan dalkaasi ka mamnuucay dadka ka imaanaya ilaa iyo 7 wadan oo ay Soomaaliya iyo Djibouti ku jiraan sida kalena barta Twitter-ka ku leeyahay boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ayaa lagu soo qoray in Sacuudiga aysan wadamo badan oo ogolaan doonin inay yimaadaan dalkeeda taas oo ka turjumaysa in wadamadaasi laga mamnuucay gudashada xajka waxaana qubaradu ay bahda saxaafadda ka faalooda arrimahan ay sheegay in khaliijka arintan ay mamnuucday toddobaadkani ay xayiraad laga saari doono wadamo ay ku jirto Soomaaliya Soomaaliya ayaa hore uga dhaga adeegtay in 8 milyan oo doolar loo isticmaalo sidii ay xiriirka u jari lahaayeen Qatar taas oo ka yaabisay beesha caalamka iyo boqortooyada Sacuudi Arabia cadaadiska Sacuudi Arabia ayaa ku hayso wadamada xiriirka la leh Qatar ayaa sii kordhiya si ay u sameystaan xulufaysi ay dawladda Qatar ugu xoojinayaan in ay kaga dhabeeyaan inay go'doomiyaan Qatar ayaa maraysa imtixaan sidii ay uga maarmi lahayd in ka badan ilaa iyo 10 wadan oo hormuud tahay boqortooyada Sacuudi Arabia inkastoo ay garab buuxa hayso